afayeenka maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay dagaalo 24 saac ee soo dhaafay ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxana uu sheegay in dagaaladaas ay yimideen kadib markii ciidamada dawladda Soomaaliya ay howlgal ka bilaabeen deegaanka hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan dagaalkaas uu dhaxeeyay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab afayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Noor Dabaashe oo arrimahaasi saxaafadda ugu faahfaahiyay ayaa waxa uu sheegay oo guul leh maami kara oo shacabiga heer maxaaseed iyo kuwa mataqaana beledweyne iyo kuwa heer Hiiraan iyo Hirshabeelle dhammaan dowladda Soomaaliya aan leeyahay runtii waa guushii labaad guushii u koobaad waxay ka dhacday halka ay isku dayeen ciidamada ka howlgala gobolka Hiiraan inay Al-Shabaab ay ugu geystaan guushii looga gaaray waxay ahayd ciidamada iskaashanaya midowga Afrika ee AMISOM kuwa Jabuuti iyo kuwa Itoobiya iyo kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedba guushii koowaad waxay u gaareen halgane tii labaadna waxaa loo gaaray waxa waaye waa meesha la yaabay ii sheegay Maxaas guleedkeeda runtii waxaan leeyahay marka markasta isku dayaan inay ciidamada ka howlgala gobolka Hiiraan inay guul ka gaaraan sidaas ayaa guuldarro ugu dhacaysaa waxaana leeyahay howlgal kale iyo ballaaran iyo ciidamo samayn doonaa la wacmay laakiin ayaga waxaan leeyahay kuwaas inaa lillaahi waa inaa raajicuun allah uu naxariisto waxaan leeyahay horta nimankaas waxay ku dhinteen caqiiday ku dhinteen waxay u dhaarteen dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay hormarinayaan dub waxa hortaagan ay ka weecinayaan ayay u dhaarteen ayadayna horta ku dhinteen waxaan leeyahay horta nimankaas waxay dhaleen waxaan leeyahay sabri iyo iimaan dhammaanteenna aniga nafteenna iyo maamulkeenna iyo ciidamada iyo saraakiisha iyo dhammaan dowladda Soomaaliya iyo madaxda Hirshabeelle uga tacsiideynayna raggaas meesha ku dhintay waxaan leeyahay kuwa marka ayagu xoolaha islaameed qaadanaya naftooda iyo maalkooda ay kuwan dhintay ka badbaadinayaan kuwaasna maalin maalmaha maanta xaqiiqdii ku hayaan runtii miidkoodana waxaa la soo bilqay magaalada Maxaaseed aan soo dhigay maaha markii ugu horeysay oo dagaalo ay ka dhacaan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan Bashiir Cabdulla Cusmaan telefishinka caalamiga ah ee Aerial TV Venezuela.